gudoomiyaha ismaamulka gaarisa mudana nadiif jaamac aadan ayaa sheegay in la bilaabay qorshaha in dabaaldegyada qaran sida maalinta jamhuuri dhay ee shalay waddanka laga xusay lagu qabta deegaan baarlamaaneedyada arrintan ayuu shaaca ka qaaday xilli uu ku sugnaa degmada masalaani ee deegaanka ijaara waxa uu sidoo kale halkaasii xariga uga jaray mashaariic horumarneed oo u ka mid yahay isbitaalka heerka afraad ee masalaani guddoomiyaha oo sidoo kale furay suuqa masalaani o ay ku ganacsan doonaan ilaa afar boqol iyo konton qof ayaa ka hadlay barnaamij sare loogu qaadaya maamulka degmada masalaani iyo baabuur debdemiskooo halkaasii la geeyey